ما يلينو اللغو أرهر دول بحانته أرهر بوهولة سوريا سناك ما يلينو اللغو ميلينو وضياشة وحقرت كعقاشة إيا قودهان أقوياهان كبلوين تدول بحانته أيا سوينو غسوهر جيستي عريقة كورنيل يوسف عبد علي كورنيل توكيو ووضن كمريكان كدعوة بين أبورا أي كغوضان بيلك السوشي دا قبلة دا وقوية خاصة نمقالة دا قبلي وضياشة وحقرت كي عقاشة بالوين تدلبانتي يا يوشا غي إن أرنتاسي أي تهاي مد بين أبورا يقول نمر كاسي وضياشة كوهن جبي إن هدي بين أبور كاسي لدين وايو أي تلاب الشرعية قاضيان لا الحمار رحين أنا قلت شونا قول خبوه وقال عمد عيسى وقال حلقا المحام قوانا كليب كليب كوحان وقوانينا دولد قبر بكيد مرايكان وحان وقوانينا إلا عينينكا بيالها إساق أي بيال عبوك كو دبات شوغان مضبطا إلا يكفير ستو وحا عيكو وضعان يهو شود oo ay dawladdu ay eegto Mareykanka cadaaladda iyo dastuurkeeda in ay eegto baan doonaynaa annagoo shacabka buuxoodle degana ninkaana in madaxiisa loo soo baneeyo annagaana u baahan in loo soo celiyo baan u doonaynaa dawladda Mareykanka gabadhan inay cadaalad eegto ee aanay dad Soomaaliyeed oo kale هذا الكود كم بقل يد الدبدة دين أي وحقيقة كشو أو بعدين جورينا إن كسر التواب تام بعد من كسر وعيننا وحاولوا استعذروا وعلو جسنا مثله وعلو جسنا مثله وعلنا اللي سكلا له بي بيرحل له وعلو بي يساق لي هذا مريكة وحاولوا صرينا نكاين عدالة ديس في ريو وحقيقة زجاله أنا جالس نوصل إليه أنا جالس هالك المبهر التوينة وهو جالسين ما تلو كان وحنو صحافة دنو قبنا إنا نكل إلى هذا كورنيل يوسف عبد هيان أو أيكو هايستان دد من بلد دجن غير جميلي يسوني هذا دجن حضر رأي كو هايستان إسقى أو حبت دين أو وحبام كو حد قدبين أو ka shaqeynaya intuu dalka joogay inay nabad gelyo shaqeynayay oo dawladdii hore ay dhaxay u shaqeynayay si nabad gelyo ugu shaqeynayay oo suriyad baa lala daba galay ee xurriyadii baa laga qaaday dalka Mareykanka ayaa lagu muxuu ahaa lagu haystaa waxaana dawladda Mareykanka codsanaynaa inay xurriyadiisa ay u sii deyso oo noo soo celiso oo aan wixii loo haysto anagu ka haajoono beesha jiriir abukarna waxaanu leenahay iyo wax garadkeeda ninka xaq darrad ku haysataan in waxa aad ku leedahay ma jirto horaad wax ugu weydeen ninka hadii ay idinka noqon waxa aad ku jirtaan mas'uuliyadeeda idinka qaadaya wixii ka dhasha meelka dadku waa wada jooga cid badan oo aan xaq lagu lahayn baa la qabsan doona waxa soo celin doontaan wixii waxa soo noqonaya idinka mas'uulka sagaashankii wixii laga gudbay ee lagaga heshiiyay burco inaan waxba la isu raacin xitaa qofkii dambi lagu leeyahay arinta waa jabiseen aanu ku celinaynaa haddii idinka noqon sagaashankii baa lagu noqonayaa idinkaana mas-uulka wixii ka dhimaada dadkiina gaadhana idinka ka mas-uula cid kale oo eedkulahayna ma jirto saxaafadda waxaanu qabannay ninka la yidhaahdo Tuke annagoo ka hadlayna cadaalad darrada lagu haysto ay ku haysto maamulka Soomaaliland ama beesha Sacad Muuse waxaan leenahay ninkaas haddii aad xeertaan in cadaalad darro lagu wada dhaqmo meel walba waa la wada joogaa waxaan leenahay arinta cadaaladdiisa ha helo ninka la yiraahdo Yusuf Cali ee tuka ku magacday cadaaladdiisa ha helo halkan waxaan soo nimid waxaan joognaa gobolka Cayn dhulbahaanta oo dhan baa meeshan jooga majority maanta waxaan ugu ka xunahay oo aad u aan uga xunahay falka lagula kacay Colonel Tuke oo baryahan baa hawshiisu taagnayd oo la iska daba galay oo anagu Colonel Tuke waxa horta markii hore wax dambi kuma ogin wax dambi la agteeda dambi la kama aha waa la iska daba galay waa la cunsuriyeeyay Mareykanka waxaan leenahay Mareykanow
Soomaaliya iyo iyo gudaheeda iyo sida sida isu daba galayso ka fiirso dib loogu soo celi kornoolkaygii anaga dambiilada kama aha agteeda kama aha intaasan leenahay Muuse Biixi iyo Salaamana waxaan leenahay haddii la fasaxo in sidii dhibaatadii ka dhacay wadanka ka dhacaysay haddii la isu fasaxo galabta la is weerari doona cid waliba sida basasha waxay xoqo doontaa kaadhka ay deerso inay meesha wax ka jiraan way ogtahay laysas badan baa la hayaa haddii si degdeg ah jawaab uga noqon waayaan mas-uuliyadeeda waxaa qaadaya koow Muuse Biixi u tubanahay arrin cad baan u tubanahay arrin cad baan u tubanahay oo boorkeedii iyo codkeedii baad maqlaysaan anigu waxaan afkeedaan garanayna waxaan yar u sheeg lahaa dawladda Mareykanka Soomaaliland oo markaa yaa Sacad Muuse ee qof ay ka dawladdii Mareykanka ee oran jirtay ma garanaysaa adduunka aan ogaamina ba waxay noqotay qof u qabta wax haddii sharci lagu leeyahay ama wax lagu leeyahay hadna loo soo celiyo aanu ku wada doodno waa la ogyahay oo Soomaaliya way burburtay dawladdeedii dhexana way dhacday qolaba in bay meel bay wax ku sheegatay haddii Mareykanku la shaqeeyo qolo gaar meel wax ugu sheegatay cid badan waxa weeye kalshaale waxa ka dhacay in xasuuq iyo kaari la mariyay raggii laga sheegay Mareykanka bay joogaan ee Mareykanku arrintaa ka fiirsado waxaan ku qabannaa saxaafadan magaalada la yahay Banyaal waxaan ugu qabannay Colonel Tuke oo ku xidhan Mareykan oo u xidhan beesha Isaaq u xidhan beesha Isaaq iyo Asanam waxaan u leenahay marka u horeysa Isaaqow waxa aad wadaan waa aan istilo haddii aad ka waantoobi weydaan dad waa istilo naasayn isdil jiray oo isku noqonnaa oo waxaan u leenahay ka noqda maxaan ku yiraahdaay nin aan la dirin ma jirro meel aan la isku dirin ma jirto wax u gaar ninkaasi ma jirto aan Mareykan kana waxaan u leenahay war cadaalad ma aha sidaani Mareykan oo maxaa la dawladda Mareykanka ay ninka xurriyadiisa soo celiya waa xaq darro waxaad ku haysataan Colonel Cali Yuusuf oo tuka ku magac dheer Yuusuf Cali oo cadaalad darro ugu xiran Mareykanka oo u xiran koox yar oo SLM oo dadka midabta kareysa oo xurriyadiisa ka qaaday Mareykanka oo u garbgareeyay oo raacay ma yeelayno ma yeelayno ma yeelayno anagoo reer dul bahante reer buu hoole soor iyo sanaag ma yeelayna anagu ma yeelayno waa in laga cadaalad loo doonaa Mareykanka waa inuu cadaalad falaa lagu soo celiyaa booskii uu lahaa iyo meeshii iyo reerkiisii iyo gurigiisii wixii markaa laga tabanayo annagana lagu yimaada annagoo ah beesha dhul bahante soor iyo sanaag iyo cayn annagoo ah waa inaga ku yimaadaa laakiin ma yeelayno Mareykanku inuu noo garab gareeyo koox reer ah la yiraahdo oo ku joorfalaysa dadka oo ah maamulka gabiilay maamulka gabiilay waxaan u leenahay dadka halkan waa jooga halkan waa jooga haddii faraha kala bixi weydaan oo aad cadaaladda ku soo celin weydaan waxa aad ka yimaada idinka iskale